kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media. Fadlan haddii aanu cusubtaa subscribe sarko meelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa galabnimo arbaca qodobba xasaasiya inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasiya awoodda golaha shacabka Soomaaliya oo lala wareegay iyo xildhibaan xog badan kashifay isla markaasina soo bandhigay cidda la wareegtay awoodda golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in lala wareegay awoodda golaha shacabka Soomaaliyeed kadib waraysi uu siiyey TV-ga Soomaali Kaybal. Xildhibaan Sakariya ayaa ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka inuu la wareegay awoodda golaha isagoo sheegay in wixii uu doono ka samaysto baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida uu rabana sharciga uu rabo ansixiyo kii uu rabana uu diido. Aniga baarlamaanka aan hadda ku jiro waxaan ku aqaanaa iridda baarlamaan marka uu ka soo galo gacanta midig oo ay iyagu leeyihiin ma leh guddoonka iska leh, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray, xildhibaanka haddii la yidhaahdo taaga gacanta isla markaasina wixii la taago oo keliya ayuu u taagayaa, ayuu yidhi. Isla markaasina sidaasi ayay ku codaynayaan. Oo xildhibaankii markii la yidhaahdo waxaas u taaga gacanta waa ay iska taagayaan, taas ayaana caddeyn u ah, yidhi, in la afduubtay baarlamaanka. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo hadalkiisa sii wata carabkana ku adkeeyey in arrintani ay saameyn ku yeelatay golaha gaar ahaan isla xisaabtankii laga rabay. Arrintaasi waxa ay dabar rogtay isla xisaabtankii laga rabay golaha shacabka, ayuu sii raaciyey. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo baarlamaanka federaalka Soomaaliya in muddaba lagu eedeynayay inuu gabay waajibaadkiisii shaqo ee loo igmaday gaar ahaan isla xisaabtanka laga rabay ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Mursal oo farmaajo gacan weyn ka helaya ayaa gebi ahaanba afduufay, waxayna gacan weyn ka sii haystaan Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, dhaqangelinta amaro cusub oo ay soo saartay Filla Soomaaliya oo la bilaabay, dhammaan ciidanka ilaalada Filla Soomaaliya ayaa bilaabay fulinta amaro cusub oo la sheegay in ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Amaradani lasoo saaray ayaa ah in aqoonsiga la weydiiyo qof kasta oo lugaynaya ama gaari saaran isla markaasina maraya waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ayaa markii hore aqoonsi weydiin jiray wadayaasha gaadiidka, waxaase hadda soo kordhay in aqoonsi looga baahan yahay dhammaan dadka gaariga saaran. Aqoonsiyadaas oo ah kuwa dowladeed, ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa la xoojiyey in dadka lugaynaya la weydiiyo aqoonsi, taasoo markii hore ahayd joogto balse hadda laga dhigay joogto ama qofku damiin maro waddadaasi. Arrintani ayaa saameyn abuurtay durbaba, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dad badan laga reebay gaadiid ay la socdeen. Filla Soomaaliya ayaa ku sii fidaysa degmooyin dhowr ahi, waxaana soo degay dad madax ah, taasi oo kordhinaysa cadaadiska saaran dadka shacabka ahi ee halkaasi ku safra ama halkaasi lugaynaya. Dhinaca kale, wasiirka gargaarka oo shir ka furay magaalada Muqdisho, siyaayaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay kulan wadatashi ahi oo looga hadlayo sidii hay-adaha aan dowliga ahayn galmudug uga taageeri lahaayeen fulinta adeegyada gargaarka ee aas-aasiga ahi. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socotay dowlad goboleedka galmudug, iyo wakiilo ka socday hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala dalka. Siyaayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamse, ayaa ugu baaqay hay-adaha aan dowliga ahayn in ay ku badiyaan adeega ay bixinayaan guud ahaan dhulka deegaanada galmudug. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan sidii loo dardargelin lahaa sidii deegaanada galmudug looga fulin lahaa adeegyada gargaarka aas-aasiga ahi. Xog xasaasiya beesha Xabargidan oo taageero xooggan siisa mid ka mid ahay musharaxiinta madaxweynaha dalka ee doorashada soo socotay isla markaasina waa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan weyn oo beesha Xabargidan ay ku taageeraysay musharaxnimada hogaamiyaha xisbiga Wadajir musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isla markaasina gebi ahaanba beesha Xabargidan ay taageero xooggan siisay musharaxaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahay musharaxiinta doorashada soo socota ee 2020-2021 ayaa waxaa shalay taageero iyo garab istaag u muujiyey beesha Xabargidan uu ka soo jeeday isla markaasina siyaasadda dalka awood weyn ku leh. Tallaabadani ayaa la sheegay inay bilow u tahay ololihiisa doorashada, waxaana lagu tilmaamay taageerada beesha uu ka haysto inay muujinayso in Cabdiraxmaan uu wado dadaallo xooggan oo uu codad ku kasbanayo isla markaasina taageero uu ka heli doono. Kulankii lagu taageerayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee dhaqanka iyo midnimada beelaha Xabargidan.
Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac oo ah gudoomiyaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Habargidir ayaa ku sugnaa kulanka, waxayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ballan qaadeen garab istaag aad u ballaaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in taageerada ay u dhiganto ama ka weyn tahay midda codadka ee ay xildhibaanada wax dooranayo bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, waa u mahad celiyey isla markaasina waa musharaxa xilka madaxtinimada dalka doorashada soo socoto. Dhinaca kale, lafta gareen oo shaaciyey arrin lama filaan ku noqotay xildhibaano badan isla markaasina fajac ku noqotay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo ka qayb galayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa weerar afka ay ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka, siiba kuwa kasoo jeeda maamulkaasi oo asiga u hogaamiyo. Lafta gareen ayaa shaaciyey in xildhibaanada qaar looga xaq leeyahay kuraasta ay ku fadhiyaan ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina ay jiraan dad u soo dhintay oo mudan in lagu qadariyo eheladooda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma carabaabin kuraastaasi, balse wuxuu tilmaamay in xildhibaan kasta laga doonayo inuu xushmeeyo ehelka dadkii u dhintay arrimaha siyaasadda, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi kuraastan qaarkood dadka ku fadhiya waa looga xaq leeyahay, dad badan oo u dhintay waa in la qadariyo laguna xushmeeyo ehelkooda, xitaa waxa aan haynaa in kuraasta qaarkood in xaq weyn ku leeyihiin dad nool, nin waliba waa in lagu ixtiraamaa waxa uu ahaa, ayuu yidhi madaxweyne Cabdicasiis Maxamed lafta gareen. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey, iscafiskaani waa mid adduunyada iyo aakhiradeena u fiican. Marka hore idinka wada shaqaynayay iyo guddoonkiina in aad iscafisaan ninba, si ayuu wax u arkayay, waa la kala qaybsanaa iyada oo xilal la kala raadinayo, waa in aan wada galnaa hal qaanad oo ah digil iyo mirifle oo ku adag dadka kale in ay galaan hal qaanad oo ay ku midaysan yihiin. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan uu gabagaba yahay muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina ay xildhibaanadu isku diyaarinayaan inay aadaan doorasho si ay mar kale ugu tartamaan kursiga xildhibaanimo ee beeshooda. Si kastaba ha ahaatee, lafta gareen ayaa u dhaarsan xildhibaano qaarkood kasoo horjeeda doorashadiisa, isla markaasina madaxweyne farmaajo xataa qaarkood kasoo horjeeday markii doorashada la gaaray, isla markaasina baydhamo la tago waxa uu soo saari doonaa qaar ka taageersan asiga iyo madaxweyne farmaajo, kuwii kasoo horjeedayna daadka ayaa qaadi doona.